Mawduucan caawa soo qaadanay wuxuu tilmaamayaa mucjisooyin, wuxuu tilmaamayaa fool dhib yar, wuxuu kaloo tilmaamayaa mala wanaagsan. Mucjisooyin arrimo adiga ku hagaagaya mustaqbalka. Mawduuca kale xoogaa ka wuu ka duwan yahay. Ku soo dhawow fasiraadda riyooyinka. Bismillah, salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan walaalayaal, waxaan gudagalay mawduuceeni ahaa fasiraadda riyooyinka. Markii ugu horreysay noo shargareeya jananka laagna saara la wadaaga asxaabtiina haddaad nagu cusub tahay nagu soo biiro subscribe saar. Mawduuca ka hadlaya caawa waxaa weeye ilmo yaroo hadlay haddaa riyo ku aragtid. Al-Imaam Ibn Siriin wuxuu leeyahay ilmo yaroo hadlaaya haddaa riyo ku aragtid, yacni cunug yaroo aan hadal gaarin oo riyo haddaad ku aragtid waxay tilmaamaysaa guul. Wuxuu tilmaamayaa inaad riyooyin badan ku rumoobi doonaan. Waxay kaloo tilmaamaysaa xoolo iyo barako awlaadaada. Wiilka aan weli guursanin hadduu ku riyoodo ilmo yaroo hadlaayo, taa waxay tilmaamaysaa inay xaqiiqo banaanka u soo bixi doonto. oo yacni hadduu matalan dulmano yahay inuu xaqiisa heli doono. Gabadha la qabo hadday ku riyooto ilmo yaroo hadlaayo, taa waxay tilmaamaysaa nasiib wanaagsan. Waxay kaloo tilmaamaysaa inuu Rabbi ku arsaaqi doono wiil. Wiilkan insha Allah wuxuu noqon doonaa wiil wanaagsan, ilmo yaroo mudiica baari ah, waalidiintiisa adeeco. Culamo qaar fasirka riyooyinka ayaa waxay u daliishadaan aragtida ilmo yaroo hadlaaya Nabi Ciise calayhi salaam. Marka sidaa darteeda su-aashahadan soo weydi waxaa ka mid ah ilmo yaroo hadal fiican ku hadlaayo, yacni awlaad baariya noqon karaa, inuu Rabbi kugu arsaaqi doono awlaad ahlul khayr ah, yacni kitaabka xafdiyo. Gabadha aan weli guursanin hadday ku riyooto ilmo yaroo hadlaayo, taa waxay tilmaamaysaa hadday dulmano ahayd inuu xaqeeda heli doonto. Waxay kaloo tilmaamaysaa akhbaar ay ku faraxda inay maqli doonto. Yacni dad waxaa jira oo la tuhmo waxay iiga ahayn lagu sheego. Marka hadday arrimaha jirtena waxay tilmaamaysaa baraacadeeda. Gabadha aan weli la guursanin hadday ku riyooto iyadoo isu beddeshay ilmo yar, taa waxay tilmaamaysaa inuu Rabbi ku arsaaqi doono guurka oo ah nin wanaagsan oo saalix ah. Gabadha la qabo hadday ku riyooto ilmo yaroo hadlaaya, taa waxay tilmaamaysaa isfahan iyadii ninkeeda. Waxay tilmaamaysaa xasilooni degenaansho. Hadday laakiin ku riyooto gabadha la qabo iyadoo isu beddeshay ilmo yar, taa waxay tilmaamaysaa inuu mar dhow Rabbi awlaad ku arsaaqi doono, yacni uur yeelan doonto. Gabadha aan weli la guursanin hadday ku riyooto ilmo yaroo xanuunsan, uu xanuunsiyahay ma caafimaad qabo, taa waxay tilmaamaysaa mashaakil, dhibaatooyin, diiqada ay dareemi doonto. Gabadha xaamilada hadday ku riyooto ilmo yar oo hadlaayo, taa waxay tilmaamaysaa inay fooshii Rabbi u saqari doono farxado badan, isbeddel wanaagsan. Hadday laakiin riyo ku aragto ilmo yar iyadoo u diideysa inay nuujiso kale, taa waxay tilmaamaysaa fool xoogaa yacni in yar dhib badan. Gabadha garoobka hadday ku riyooto ilmo yar oo hadlaayo, taa waxay tilmaamaysaa soo afjaranka dhibaatooyinkeeda. Aragtida ilmo yar oo hadlaayo gabadha la qabin waxay u tilmaamaysaa khayr badan. Laakiin gabadha garoobka hadday ku riyooto ilmo yar oo foolxun, aad u foolxun, taa waxay tilmaamaysaa mashaakilo, diiqada, yacni riyadaasoo kale haddaa aragtid Rabbi sharteeda ka magan galo. Guud ahaan markaan u soo noqdo ilmo yar oo hadlaayo haddaa riyaad ku aragtid isla markaana soconayo, ileen labadaba waa mustaxiil, yacni ilmaha yar inuu hadlo oo haddana socdo wax lagu yaqaano maaha. taa waxay tilmaamaysaa mucjisooyin mustaqbalka dhacaya. Ninka hadduu ku riyoodo asigoo ilmo yar nuujinayo, taa waxay tilmaamaysaa diiman in lagu yeelan doono. Wiil yar oo quruxsan haddaa riyaad ku aragtid, taa waxay tilmaamaysaa khayr badan. Mawduuca labaad oo mawduucan kusoo xigi doono insha Allah waxaa weeye aragtida bulaacadaha mise boosaneerooyinka, meelaha biyaha wasaqda waxyaabaha wasaqda taga.
ayaan kasoo hadli doonaa insha allah. Bilidaafa ma sameyn karo su-aalo iyo jawaabo waayo aniga ayaa in badan mashquulsan. insha allah waxaan rajeynayaa inaan mawduucyada idiin soo badiyo. mida kale waxaa idinka codsanaa walaalayaal inaad janankii kale aad ka baartaan su-aalihiina iyo jawaabihiina waayo su-aalooyin iyo jawaabo badan ayaa ku jira. laagna noo saara noona sheergareeya. wasalaam.